awayaha guud ee ururka udub ahaana wasiirkooda caafimaad waa doctor cabdi awdaahir axmed akhismaasa xarjiin oo dhinaca dadweynaha aan isagana ka codsanay inuu nagala soo qeyb galo doodan annagoo u aragnay inuu aragti dhexaa ka yahay dhinaca dadweynaha marka la eego maxamed cumar aadan maxamed cumar kiir waa brofesorka waana gudoomiyaha ururka saham sadar maxamed guuleed waa garyaqaan isaguna u kuur galaa shuruucda iyo dastuurka somaliland oo madax banaan toddobaadkan hadaba daawadeed dooda waxaynu ka warhaynaa dadka aad iyo booraale xiseeya amaba la socda arrimaha siyaasadda in uu isbedelkii yimid wixii doorashooyinka in la magacaabay guddigii commissionka inkastoo wax kale inay ka qadiyan yihiin weli geedi socodkii doorashada waxaa markaasi jigta in labada dhinac ay had iyo goraale qolaba qolada kale ay ku tiriyaan waxyaabo aan suuragal ka dhigeen inay doorashooyinku qabsoomaan dhinaca udub iyo xukuumadduna waxa ay lahaayaan sideedii ayay u soconaysaa soomaalidu waxay lahdaan dadkuna hadalkay isku aqbataan xooluhuna urka tagaan sayidii aanu jiraan reerkoodu jaro maanta oo aan filayo in garsoorkana dadka aqoonsada iyo nagala joogto waxa ugu horeyn baan weydiin lahaa gudoomiye xogayaha guud ee udub ururka dimuqraadiga ummadda baahidey oo magaceedu loo soo gaabiyo sidaasi bal sida ay u arkaan arrimahan doorashooyinka iyo halkaa imar waqti caadataa bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan u aragnaa horena waa loo sheegay waxa gaara haddaan nahay udub aanu u aragnaa ma jirto waxaan waa xaalad ina hor taalla maanta oo ah inaynu ka guurno qaabkii beelaha oo aynu gurno qaabka suuriya oo xisaabta badan waxay ilaatay xisbiguna waa diyaar inuu doorashada ka qayb galo waxa dhammaaday dastoor baynu samaysanay xisaabtii waa la diyaargareeyey shuruucdii waa la diyaargareeyey commishonkii doorashada waa la diyaargareeyey annakuna diyaar baan nahay marka waxay ila tahay wax kastaba hawshu ha adkaato waqti cusub aynu gallo maanta iyaynu u taaganay inuu maanta wax bedelo marka siyaasaan u qabaa inay tahay doorashada aanu u diyaargarino dhammaantiinba ustaad maxaad amar maxamed waxaa lagu tirinayay ururkan sahan in ay la olog noqdeen ururka sahad oo asad aan lahada oo iyaguna shirbeelaad iyo afkaartooda aanay ka marnayn aryahan ugu dambeeyey in la sameeyo shir badbaado qaran sida ay dhahdeen shalayna waxa joornaalka aynu ku arkayna gudoomiyaha asad oo isaguna le waxba kuma hayno dastuurka shirbeelaad amaba shir badbaado qaran in laysugu yimaa dadkuna waxba doonayo inay shiraan hase haatee dig waxay soo jeediseen fikradda ah in la sameeyo dowladkuna ay gaaraa maxaad ka oran lahayd bismillahi raxmaan raxiim soomaalida waxaa ku maamaraa sixir sixun waxa sheega sixirka badan annagu asad in badan baanu is aragnay shirar badan baanu qaadanay waxaan qabaa afkaaraha laga sheegayay inaanay waxba ka jirin shir yes way yidhaahd laakiin shirbeeleedkan carabka lagu dhufanayo hadii jeer annagu kumanaan arag kumanaanaa maqal waxay iyaguyo annaguba markaanu isla eegnay waxay noola muuqatay maadaama aanan doorashooyinka suuragalahay oo sabab badan oo sharciyana aanay u suuragalahayn awoodi inaan vacuum ummadda ku dhicin oo aan dabadna khalkhal ummadda ku dhicin oo aan dhibaatooyin ilaahay naga haye aanay inagu dhicin yaanu anagu ka fikiray sidaa awadeed waxaanu isnihi maxaa noqon kara dajiil mar haddaan doorashooyinkii waqtigii loogu talagalay dhacay waxay noo ognahay xukuumadda imika joogta taariikhdeedu waxaa ku dhammaanaysaa 23 January
صدق حيلا سنك جينا ورينا شرعية سين وفهينه صورة قل ما أها إن دورة شدعك سويت وحوي حدينا شرعي إسكا عند ترين وقافي شرعي وحوران يا بن مودي أفرتن أيامود كهرو إن قرضة كوميشن كدكلار قريسو أيام تأي دورة شدعك تا هدي تهاي انت حكومة دي واحد يا فرتن كوا كيفتح وكو وحين نقول هو كلا كوميشن كذا فهمتي سو خلا ما قاعده إن أنا ولي أوفيشال بروف هذا وأن كل ياش الجيم وأنا ولي شرعي حين ما هذي اللي بدأ سبب كذا حيابو فربضنا وكلنا إنه تعاوني معقول معها إن أنا كل كذا دور شوين أنصر رجال حين أما حلال حين حلال إرجل وحلو كذا إن وحيابه الشرع وشيء يقوله بماشى بما كان ما هذا تفصل دعين أنا بحنا أرجعنا إن أنا لجمع مارني إن السجن ماتوا أو واحد الله والله الله أنا ورحتها أضرب الحين إن كسران الفرق هو أركي من أضرب صدي أصع أساسا إن عن السؤال بدن كقبل خدنا أنا جو دوني إنه أمضى تني دمدي له يأين الخطر جري حتى أضرب إن السجن ماتوا الله والله الله الله إلى ور من قدي دماته يعني أمضى كسران الحين ذاكيم حين قبلنا يعني أنا جو أركنا حل أسدنا حتى أن يكون بضم ولا حضرلي وحنو فينا إن الشيء قارع من قولا وحكر الكتودهن لكن أين لا أكان إن دور شو إنك هداني صورة جلهاين إن لو بهي إن في ما دور الله فت الله عليه سعيد بس وقت الشرع يدو أحذرت معها محمد عمر تشير دونه يوحن عن قطونه معها حديدتك ثلاثة الله دحرج. فالأول واحد جون في السبي كتاب ومنع قوته وجهه. وحلو يجي صوبته وحلو سمي حات اللو سمي ونوح كلا صوره. محمد عمر روا من ذنها بار ربع كوي. وكل حيد تسمين عين. حات كان وحائنا حكومة حات كدور شوي. حات في دور شوي كدولة هوسية من حتو يدنا وينو يعلم. gudii commission kuna waa inoo taala anigu aan sida yeelo iyo qolada kale sida ha yeeshe hadii xisbiga talada loo dhiibo iyaga oo la yaa idinku ka taliya sida doosanina waa ninka shir beeleedka ama magu doonaha u bixiya ama shir duceed ha yiraado ama shir qarameed ha yiraade ila in yar hay suu timaado ummada ayatinkiisa ka talis annaguna waxaan leeyahay annagu marihiin dastuurka uu leeyahay waxa ruuxu dastuur ku leeyahay ee xeer ku leeyahay inaynu qaban oo xeerka yaa inoo yaala waxa doortay baarlamaan maxamed cumar iyo waxa ay ragay ka baxay bay ahaayeen fuu soo maray dastuur kamar ka warwaala digi waa la diin rag badan oo baarlamaan ka diiday ween ku guuleysan boqolkiiba 79 ba ansixiyay mar labaadkiiba maxay sameeyay ku xigay axsaabta la sameeyay fadal fi juun baahid yaa sameeyay goori udu ba sameeyay markaan waxaan xalaal ma aha udub mar saddexaadkii xeerkii baa leeyahay la sameeyay way ka bixeen baarlamaanka qaar farabadan oo mucaaridka oo aan jecelay in xeerka sameeyaan oo maxamed cumar gudoomiyaha sahan ka mid yahay wuu ka baxay way ka baxeen xeerkii madaxweynuhu wuxuu yeelay isagoo dadaalay inuu shir qeyri caadi ah shiraan qeyri caadi ah inuu yeero waa la yimid korankii bay buuxin waayeen maxamed cumar iyo bay ahaayeen oo sahan gudoomiyaha kuwii shirka ka baxay ee yidhi xeerkii suurageli maayo intii yareed jirtay ilaahay garabkooda ha gala dhowr iyo afar taki dirqiga ku haleelay koromka waxay sameeyaan xeer lagu kala baxo oo maxay ah in dawladda hoose lagu doorto oo baarlamaan madaxweynaha lagu doorto tii kale baarlamaanka markay ka baxeen ee ay miisaankeedii waayeen ay ka mid ahaayeen ragga maxamed cumar jiiri ka mid ahaayeen ee baarlamaanka wayna saa gudoomiye u ahaayeen yaa waxay suurtagal ka noqotay inay sameeyaan xeer aynu ku dhaqanno oo yaa xeerka yaa xeerka inoo sameeya baarlamaanka inoo sameeyo sahan ma sameeyo أسد ما سمعت، أود ما سمعت، دولة ما سمعت، برلمان كاتم يو سمعي، ميو قلعة، ميد بانو عن ثمان مياه، كم حدنا، وحيكون عنا توح الحير كاسوي ما يلا عضو، ترى ده الله يسوع يما دمل، قلوا يكلينا وحن كله برجي قاحان تشوجني، يا قلوا يبعتي وين كب ميد أسد كي يسحن كم ميده، يا وح جير جيرتي. baabuurta marka la yar hawlgal hal la sameeyo yaa inta ay garanayaan yay ka saari jirtay baabuurta ka saari jirtay ee ama xaqayre u dir jirtay
أما وحي كتار كري بيرهاي كتار كري أما ويلة شيت كري أنتي كلا إلى هاي جراسية أنت وحصور ريان وانت وراء أنا وحصور النو عن هوجك يقل مرد وما كان تيل الديار جري يا هوجك يلا قل يا إذا أنا هذا ما هذا أبو في بربع مكان توا أنت وأنت دين وأنت عدو عاد حيثي وأنت عاد إيردي وأنت عبير على كثارتي وأنت دين ما ضحوشك وح إلى هاي وارمانت حير با إنو يال وارمانت الدستور كيبا إنو يال وارمانت كوميشة كيبا إنو يال وطلب إنو سووني ما نواع محي هدي إنو ديني طلبي بقول كيبا تضوية تقاشي كي مليان يبقى عدوحي جويين ما وحي فرسما كوميشة كا حقوله ما وحي دائرة اللي تقلتا محكمة دا حقوله وحاسو وحوه وطاوي سلاكين مانتا قضب آنا هين دورشوين او إنو جالي كرنا hadii farsamooyinka iyo tiknikaal la tiga goorta la qabanaayo iyo waqtiga la qabanaayo iyo qodobka la arkinaayo waxa ku shaqale oo eegaya gudida doorashada ayaa eegaya maanta maxamed umaro adiga oo aadna gudoomiye asada inaba baarlamaanka taa weyn ka nagu sheegay dawladdi ba annaka madaxweyne dawladdu madaxweyne maxamed xaaji baara ba ciyaal baa noo gudoomiye anna sahan baa adu gudoomiye tahayo adoo mudana baarlamaane حد سو كده ويدي ما لنا تي دويته حد ديري تينا كقاعد قارته شركة محاوس بتاشيس محرق وقصات محد بحيث يمسي دليل لا بس نود بحيث دليل حد بقى كوب مثري ما دحوينا أوقعي شيل عن غير عاهن يوقف وشيل عن غير عاهن والآن غير عاهن بوجار سيب بل أوس مرتجع شو دبك اللوب غير عادي غير عادي أنك عادي أنك عادي هاي بوقفت كرم كيف ديدي إني سوب حين حين مربوح مر كيل لو حين أو حير كيل لما قام ما ينبه مدحوينا كي وحل كتير برمك يكي وكيل لذا يكي مدحوينه يكي دياك أنت ما وكان وارو حويان حقنا عن مدينا عن قرصنا حقنا عن شرعية كقفل وحبر جاينا سعون مال الله عليه مال أوران سوي وناسنتي مجرد محمد ولي بعد بان وعد الضارن يا بروفيسور كان إن لقي أبو إن أو يسوي كتو أو عاد يعاد عن ضحمحي إنه يهيفك مدنياش ببرلمان كيسو حق أوله إنه حير كتو صار الله هذا صنو أنا قرني عذر أو كأنا أنا ناي أنا هاي محمد حاج إبراهيم قالوا فيني هوي وكديار مانتا حكومة وكديار سهيدي ساتي عقبتي نبت قريب وكيل بارلمان كي وكدير وكيل دي وي سو صارين افر يا افرت نور يا افرت ما افرت ما كرم قدمي انا كنت سيري محمد مرسيل يقعد براد واحنا رئيسنا خضر محمد بيلي خضر بل سؤال ودنا كل شيء اللي ها خضر ترنترولين بدل هاي دورة شلو يشرو حكومة دينا دوا صدح لنا دارا يسمي سامن بفلنتي يشرعي دوشنتي يو محمد على كرسوركي هل كيف يحققوا بعض ما سيا حكومة غني؟ وسدني البروسس كاس. صح. ثم ركع ورئيسا الحكومة هي معركة. وين الإسلام اللي جا؟ لو ذا برسنجة هنا إن واحد لقولك ما يا ويا هاي دستورك. ويا الرضا معركة أقول بدو واحد كل حلال وبين. ويا كل سما اسمين شخصية قانونية نكوي أشياء. يكو كفاءة السنة يا قطف كسجال هذا دستورك. طيب تيسو كواد يا هنانك حسبيه دفلا يقول كاك الدولاية اي حسبيه سميستان كالدولاية اني حق ايهين حوليهين حرنويهين عركتدا السياسة ديت اي قادانيا لا اكراها في السياسة السياسة دولوك لدوانان كرا مركا مداما اي دستور كي كحلالو بي او كو سميستان الاشدو دي اي نقطي mid dastuuriga dastuurka habkan doorashada ee la maraya waa in isaguna uu ahaada mid dastuurku hadii jar ku qotamo xilligan hadda oo dastuuriga noqonayo xilliga kala guurka ah oo cadeynayo qodobka 103 qaybtiisa hal waxa uu sheegayaa dhaqan gelinta dastuurka iyo waqtiga kala guurka oo ah marka afti loo qaado marka maadaama afti loo qaaday 197 عض حليت الصورك تدوينها شعوينها سمال لأنه أعوذيين وحن نقول إيسا إن مركه وقوه الرئيس الله إسلامه اللي قد ورشادة دعيسا من تستوريه ريتهاي إسلامه كان حير كي ورشادة وافقا
واي هدي معارض فوكلا عن ايضا هدي مركي دلشدو دي ايه فكرة دو دي سياسي دي حرويهين تسطور فيها كوكلا ايه مركي اي نقطة هدكي طورشادنا اي رادان تلاكلا اما شروينا قران اما شربيرا هدو خيوغو يرا وهلكي واحد مدائن دستور في بردنا اي امسيهين اي فرميسيهين بردنا اي كوك كفريا ايه مركا اولا وان كلابا كتبو الله قاضي اي نقطة يشارك الدور شذا يتدور ثواب. مركي نقولني معظم. شرعيا سدابي سن وسورة جلهاي. أن وحنوجنا هاي دور نوع ذا الدور شذا النقنيسة. ومن حينها يك حين كيس. ودور شذا كهذا لايو أن وقت قال قبنا أيو مركو كده معظم. إن لا طال. أن كلياش ديجان يوك والله ما مس. ان iyo baarlamaanka iyo guurka afartan nooc oo doorasho ah bay tahay inay dhacdo hadaba doorashada madaxweynaha ee xigeenkii maadaama haddeerun la ansixiyay dastuur waxaan u jeedaa xeerkii doorashada isla markaana ay tahay guddiga doorashada in baarlamaanku ansixiyo afartan cisho ka hor na guddiga doorashadu ay cayinto maalinta doorashadu dhacay مدحوينها يبقى حقين كي سنة الله دورتو بالكهر ما لنتا حلو كرده معه لحد مدائن وحي اسكوه ده عين يبقى ايو عن لوح انو وقته وقته با هوسة اتكسوه ده وحا ايد مانتا احان انو هرو يسوي جرو كوميشن كتو رشد او اي سيما قعابا نفرتن شكو هر ما لنتا دور رشدو دعيس ان الله دورتو مدحوينها يبقى حقين كيس مدحوينها يبقى حقين كيس مرك الله دورتو ay bil si hayaan xilka aan madana ayna tidin waxay noqonaysaa sideeba looga gudbayaa sideeba xeegana xeego u noqon karta haa wuxuu soo noqon karaa wuxuu soo noqon doonaa xalal maxamed waay fakrka ugu fara annagu ahzaab ahaan intii isfasta sirgreys وحنو أركيني هنا أرجع إن دستور كله صادو هي قوانين توم توتة خلك ومحوها مثلا دكتور عبد الظاهر ولقي يا وين نور شيل ما قاعد صدق علي ما له يقول دي وركو جيش ولا سوى عنو جيش تريش دي تيو جدا بس وين فدي يعني وين تشوف يقول بس كريم محوها قانون كنزر شو كلشن كوه حوي واحد ينو أمانية واحد عند السير كأنه كتير السير كأنه خانية واحد دولة دلو حكومة دلو كدين كره هذه كرايسس أمد عليكي ماذا؟ أما هم استحيزت أما هم نقطة ناتشرال أما هم نقطة مدة كذا شو بني آدم كنت قال يشفت كل الحين هذا تيم مدة الحمد لله اللي قالوا النبض بكتير لبات السماوي نحن مدة مركب طيل كهلوك اللي يمشي شرعيا وكبح وحنا نقدون إن إن شرط الله استعماله وحنا سورة السجرين إن إنه شرط جلاد أرن ما يهات سي دكتور كيلو حق عاد قلت بقولي ماي أنا وحن قضاء إن كم إذا هاي أنا حس بهام بان وكم إذا هاي أنت إلى ليه صحيح كيا شرعي لكن دون الأحزاب سيرة المعلم عبد مناد فيري ماي إن سير حزب يقويني يوحو استعماري يوحو قبنا يقولي إن يتحي أفكار عن إنديبندنت هاي حكومة دولة هاي حكومة دولة هاي كلها تحزب وقاع مكهار وعال لكن حكومة دولة يضع عين كاسة يدن عالم كله وكرساريا حزب يقولي حكومة برغرام كي حزب يقولي كل شقيسة حكومة لكن إنه حكومة دولة كل نغطو بالدومية بالدومية كحقية وها حقيقة جود كده وحلو موضوع النقطان عبد الله ملامك ودم بيسي وأنا كم هالسنية أما سأله كت ما دام أذكره كت ما دام الحصوص نيه حبيهم دول ما نقول حرب أو رها حدي أما مدحوين وقرتو أما أنا قبل يوم نقطان شغل يسكون يكل وعيو إلى الماشم بنيه لا بد من ذهان وصرك ما بنيت أحمد هذا أنا ودور قلها قلها ما أنا ما هي منصب إكسكتيف ما هنا حد ما لو ليه ودي إسكاكن خلطني إكسكتيف محوها هي بوسي وأكرتها أنا ما بنين إكسكتيف كوس ما هي يعني تامر كيت هاي
waxyaabo badan oo xisbiga anagu uma aragno haddaanu inoo sharxin anagu uma aragno mujtamaca dadankiisasan filayo uma arko in uduu ku dhashay si xalaal ama si xalaal taa iga dhig halka anagu sharcigaanu su tasiisoo samayn sharcigaanaanu doonan ku soconno sharcigeenu markuu yahay 23 bisha soo soco inuu dhammaanayo waqtigii xukuumadda ay ahaydna iminkaatan inta aan qolada tan la magacaabin official loo baaskarin welina looma baaskarin canaanihii hore anigu waxba ku doodi maayo waxaan oga doodayn waxay noqonaysaa yiyootan oo kale saasay u dhacday saasay u dhacday saasay u dhacday laakiin waxaan kuu sheegayaa cabdo in caalamka muxuu ahaa dadka qawaaniinta sameeya ay dhici karto years and years and years in sharciyada qaarkood la haysan karo iyadoo la doonaya laga baaraandego iyadoo la doonaya waxyaaba badan la hubiyo iyadoo la doonaya waxyaaba aynaan samayn xukuumad ahaan la samayn in la sameeyo baaritaan mujtamaca dastuurkeena aynaan baaskarayn caqliyad maahayn xisaabta muxuu in la baaskarayo muxuu ahaa qawaaniinta doorashada leanno dastuurka qodobo badan oo doorashada xalaalinaya ama wax ka oranaya ku jira haddaan kuwaa laysla meeldegin macquul maahayn oo aan la baaskarayn in la yidhaahdo qawaaniinta doorashada ha la baaskarayniyagii la fahantay sharciyada dastuurka aan la baaskarayn haddii wuxuu ku dooday laba sanood buu sharcigan idin leeyihin ha nala yiilo dastuurkaan la baaskarayn macquul maahayn in la baaskariyo leanno dastuurka ku xitaa doorashada kolkaa kii lama baaskarin karin hadda marka la baaskariya dowladdu waxay ahayd dastuurka horaan inay beri hore keentaa three years baa la siiyey three yearskiinay keenina markii sanadkii ugu dambeeya dhammaanayada keentaa yaa foolkal kolkaa mabaarnaman kaalamisa dowladda taaskeedu waxba daafic maayo hakaaydmada anagu waxaan leenahay sharcigaanu diyaaru laha laakiin sharcigii iminka siduu u yaalo suuragal maaha sharciyan in doorashadu dhacdo muxuu ahaa muddada ka hadhow dowladda waxday sidaa awadeed annagu waxaanu leenahay mar haddii taasi jirto ummadayaan khalka la gelin ummadayaan waxaan loo baahnayn lagu kicin asaskii aad sheegaysaad carad ku dhufanaysa annagu waxaanu qabnaa inay ogol yihiin waxa loo waxay sharcigu yahoola ay leeyihiin laakiin baqdinta ku jirta tahay waa sharciga lagu dhaqan maayo taa waynu ognahay dastuurka in lagu wada dhaqmiyeelin karin waynu ognahay waxba iska horumayno yardooni mayno lama tarnaanmayoadaasaxadiibaansnaada dhinaca dadweynaha bismi illahi raxmaan raxiim marka hore horta aada bay mahadsan t v r geysa had iyo jeer aqoonsi wadaarsigan sababtoo ah waa la kala faa'iideysanaya waxyaa badan waxa laga yaabaa inay isku timaado anigu maadaama ay ugu sharaftay inaan dadweynaha u hadlo horta waxaan jeclaya inaa arrintaa dhexdhexaad ka noqdo meeshu siduu hadalka u dhacaayana waxaad moodaa in laysu hayo xisbigan dowladda haya udub iyo xisbigan sahan iyadoo qolo waliba adeegsanayso waxaana ay ku sheegayaan dastuurka anu horta markaa meelo nimankan waan ka taageersanahay dowladda ah meelo nimanka odayaashaa waan ka taageersanahay meel weeyaane tan dowladdu haddii ay soo diyaarisay oo ay diyaar u tahay horta way fiican tahay sababtoo horta maanta wax inaga maraya oo aan ahayn doorasho sharci ah oo ummadda loo qabto oo cadaalada horta ma jirto shir beeleed waynu kasoo gudubnay wuxuu ahaa waxaanu markii horeba yabyabnay ku sharifnay salaadiin in iyagu qolo walba taa waynu ka gudubnay oo qabiil qabiil bay ahayd qabiil qabiilka waynu ka gudubnay qaran baynu u gudubnay haddaba meesha su-aasha taale waxa weeye war sidee xeegana xeega u noqotaa ilkana u nabad galaan midna ilaahay hanaga hayo horta meesha laga saaro shacab baa la khalkhal gelinayaa iyo shacab waa la candadoolayaa iyo shacab shacabku dantiisa wuu yaqaanaa dadkani waa dad dhibaato fara badan soo martay 10 sanadood bay qaxooti ahaayeen iminkay yabyabteen waxaa ku tala gashaan horta shacab aa wax gashan kartaan ama shacab wax idinka yeelaya ku xumaan wada iyo ku wanaag wada iyo ku munaafaqad wada iyo meel sheerbeeleed inta meel fog laga soo diray layidhi candadowl somalilan anu waxaan xusuusnahay ninkiina khalifkaree la oran jiray maalin b b c laga wareysanayay wuxuu yidhi waxaan rajo ka qabaa somalilan iyo puntlandba inay burburaan doorashooyinka loo socda puntland waa lagu guulaystay somalilan baa loo soo dhigtay qaabka loo soo kala ahaya rag baana inagu dhex jira meel fufug laga soo diray anu waa hebel hebel horumaayo anu waxaan leeyay horta kuwan salaadiinta sheeganaaya waa sidaa waxa lagu ogaadee beeshii soo hogaamin jira duceeyaha reerkana uu ahaa odeebuu ah reerka wax laga weydiiyo
لكن السودان سياسي هو ولي منافق أنا أمدونه هالسوات تيجي دستور كي حلا بدنا نقولي قليان حساب بسواه يعني هدي عروس ولا قدام نودي ميرا والله يا وحنا لا يا ويترتا حكومة دوات ديار ويسود ديارسي وحنا أم وقت حسب قود من سوق ديار يا حقيسة يسوه استعماله أو تي تولده يو وليبا محايا هيدي الاسنانتي وبالاسناء حسبيهان وحسابتك كلا كوري وهي حسابتك كلا دور بلود كوري أنا واحد لأي وبروفيسر كان لأي إنا عمرتير هورتا بارلمان كلبتي جي سؤيد واحد بي كلي دول إياقا شريك أوما دوسة ليا هدي دولتو كهف سانتي إنا دولتو كبرا رجيان بيهد مدنا ماشا بكسا نم بارلمانيا ومدن إنتو مشاركة قاعتان وطمر كوري سويدو حقاك كنغاك هنا سلامان ساكين تي ميلان فرفرية umbaray dadka soo gudbiyay waxa lagu soo gudbiyay inaad umadaan nabadeeda wanaageeda dastuurkeeda aad ka shaqeyso horta ninka iyada oo la shiraayo shirka baxo waxa lagu taa in lacagta aad intana xaraan tahay umadaana maalinta ku baareedo qura maanta waa maalinta loo baareeyo Soomaaliya nabadeed waa maalinta loo baabana in maxay ahayday in nin waliba wixii u tari karo umada ku taho marka aanu wax leey baarlamaanka baarlamaan ahaan waxay hadii xukuumadu habsaantay in lagu baraarjiyo baahdo idinku soo saartaan oo tiradaan war doorashadii sanad baa ka haray maxaa loo haya oo idinku markaa wixii dastuurku waafaqsan haddii idinka aad ka daacad haydeen laakiin maanta in marba la yiraahdo reer baa laba kursi loo agu kama qeyb maray sidii meel saxdiido haddii suudaan taayada ay kasta tahay ee jahareega munaafaqad iyo taas eedeen ma yahay waa tusaale uu ku dhahan munaafaqadu marka la yiraahdo kulli wax way jiraan anuu taa mid baan ruba anuu arumay israayil baan ka hadlaya dadweynuhu una rumaysan yihiin kulli ma way jiraan dad dhibaato inagu wada whoever it is laakiin anuu waxaan qabaa raggan xisaab samaystay iyo raggan baarlamaanka bidood inay daacad wadan ku yihiin raggan waliba xisaab samaystay anuu waan baleynay لكن اسمي ستيوان غري نينكا ستيوان غري سيري ترتا لكن وان هم بلين ايه سيوان اكسن مبتع ماني مارس انا واحد اللي ايه وان قعو سنة يا دولتا لح بلود بيلا هدير هنا لو كرديو لح دا بلود وان معقول ولي بها دي سغال بوما قد يكرم انا لو كرديو انا وشريت كان قوارك داني بين شيقي شرايت كان قوارك انا شرايت كان قوارك شرايت كان قوارك انا شرايت كان قوارك هدي ارنتا سعيجك oo dawladda iyo xisbigan udub oo magaca dawladda ku hadlaya iyo xisaabtu ay arinta iskaga ay isugu iman karayaan anigu waa arrin macquula waa arrin aad iyo aad u wanaagsan dadkana loogu danaynayo ragga arrintaas soo jeedina waa rag doonaya wanaag rag maxamed waa fikrad wanaagsan madaxweynahana weliba anugu waxaan ka codsanayaa iyo xisbiga udub inaanay xisaabtan kale u haysan baxalle ay soo horfadhistaan iyada oo weliba guurta iyo baarlamaankuna ay ku dhex jiraan markaan waxaan qabaa iyadoo aan laga tegin dastuurkii iyadoo aan laga tegin inaan horta shirbeelo dib loogu soo noqono waa shirbeelo waxna dad badan yaxtaa inuu fuuqiyo ka qabo laakiin waxaan qabaa inagoo dastuurkeenna adeegsanayna dastuurku waa sharci la sameeyey maa samaawi maah kitaabkan qur-aan kale una ahayn lama bedeli kara maa waa la bedeli karaa in cumar jir yar dhowr kala fadhiisan karo xoran karaa qodobkaa lagu daro soo marka wuxuu yihi haddii wax dhacaan insha allah waxba dhici maayo haddiise dawladdii baa dib u dhacday oo arrinkii horey noogu dhammaan waayey war baarlamaanku fariisto oo xatiraahdaan sanad ba 19 months baa dib loo dhigay baarlamaanku iyaga qawaanid sameeyeen dawladdu way fulisaawn baarlamaanku dib waa isugu noqday jaacad yihiin ha yidhaahdaan 9 months ha loo kordhiyo dawladdu ha ogaato odognay anu nagu qasbi hadduu wadan ku qasbi ihaahdo anuu diyaar baana waxba igama gelin taasina khalad bay noqonaysaa markaa dadnimu ka soo horjeesanaado haddiise ay baa sax yihiin xisaabta kale le dawlad udubna anuu maanta cabdiwadaar waa fadhiya isaga iyo madaxweynihiisa waxaan ku codsanaynaa in horta xisaabtan aan loo dhahayn xisaabtan ay isu yimaadaan oo markaa qadiyada ummadda iyagu baa dhawka oo qadiyadu way sidoo shirbadiga waayo waa soo gaabinaya iyadoo shirbeelada loo adeegsan iyadoo wax kale loo adeegsan warqadiyadu maanta xisbay taagantay xisaabtii isu tago oo udubkiinii iyo asadkiinii iyo lixdii xisbiistiiwaan kale anugu waan u arko inay rag wanaagsan ku jiraan oo muwaadiniina waa rag badan hor usoo shaqeeyey baa ku jiraan oo waddanka jagooyin ka soo qabtay maxamed xashaa ka mid a cali war cataa ka mid a anugu waa ragga waan hambalaynaya jagooyinka ahayena berigii way soo kale cawlna waan hambalaynaya soo garmaysa waxa weye markaa anagu dadka dhexdhexaad baan unahay dee hortaa kale iyar baan ku daray iyar baan ku daray loo yarow maya u isagu waxa dambeeye way wareegaysaa fig marka hadbaad taag tagsin doontaa inaa haystay hadda hay jiirinaysa hay jiirinaysa waa ku dheeraanaya waxa weeye horta waxa weeyaan
waa in la kala yaqaan qolo waliba shaqaday leedahay horta xeerka iyo dastuurka iyo waxaan u dastuurka waxa la dadweynaha leh xisbiga uu kala doonaa go'aami karo cadna kama go'aami karo sahanna kama go'aami karo taas waa taa isig marka waxa weeyaan wax allaale wixii aynu u noqonaa waxa weeyaan waa dastuurka iyo inaan u noqonin subject macnaha wax talo mid kaaya ka timi udubna ha noqotay annagu waxaanu taaganahay dastuurka iyo xeerarkaas waxa inoo dhigayaanu aynu qaadanno waa kow yaynaan hal la eego wixii ay dastuurkaasu inoo qaadayo xeerkeenaasu yaan la odhanin xukuumaddu ma leh xaqa in ay iyadu sharci samayso xukuumaddu waa fuliyaal iyagu waxay maanta ilaahay maxay u diyaar yihiin waxay u diyaar yihiin saadkii sahaydii nabadgelyadii taasay u diyaar yihiin wixii ay ka tari lahaayeen yaa u diyaara doorashada commissionkaa la sameeyey iyo dastuurka iyo xeerka saddexdaas isdhinac yaal iyagaa go'aaminta ugu dambeeyane maanta commissionku go-aagu gaadho commissionka oo raacaya xeerka oo raacaya dastuurka iyo maxkamadda intaasaa kule maanta sharci ku shaqale anigu xisbi ahaanna waajibaad shaqsiga laiga leeyahay xisbi ahaan haddaan u dahay waxa weeye diyaar baa diyaar baa waxaan ahay doorasho laakiin asaasi kalan diyaar ahayn maxaad iyagaasu waa taa xisbigii kale haddaanu diyaar ahayn waa farsamo waana ta ugu fara badan sababtoo ah marka xisbiga asad sahan la yidhaahdo oo isu tegay maalin ka hor diiwaangelintii oo qola wadatay u b sl qola wadatay islaamka qola ay wadatay xisbi maxamed xaashi leeyahay qola ay wadatay xisbi aw leeyahay ina warnacade qola ay wadatay xisbi aw ina biixi leeyahay markay iyagu is afgaran waayaan ee halkee tagaanay jiraan shir samaysta oo tala gaadha markay isgaran waayaan inay yidhaahdaan mid qurayn isu garay waxaan isu garanaa inakoo wax burburina anu waxaan qabaa in ay tahay khalad tahay oo ay yidhahaan waxaan isu garan karnaa waxa weeyaan waxaa dhacday way diyaar garoobi kari waayeen waayo bikoos waxayna samaysan ilaa hadda shirweyne may samaysan ilaa hadda tala midaysan may samaysan sahan ilaa hadda guddoon may samaysan ilaa hadda tala waxay isugu yimaadeen maalintii koob iyo labaatanka la sharxa koob iyo labaatanka maalintii diiwaangelinta sa maalintii isu horreeyey iska badelsa maxamed cumar kee ku qasbinaya guddoomiye noo noqo markaa toddobadaasoo wareegkooda siyaasadeed ee khalka khalkee haya inay dastuurka geliyaan iyo inay xeerka geliyaan aad iyo aad ba meesha uguma jirto bal kelmaddan la yidhaahdo haddii kordhini timaado anigu weli maanaan odhan noo kordhiyo se laakiin dastuurka waxaa ku taal hadday xaalad nabadgelya xumi timaado goormanta maaha markay nabadgelya xumadu ay noqoto marka la burburo maaha ilaahayna ma burburiye waxa weyaan haddii la arko xaalad keeni karta inayna suurto geli karayn wixii oo keeni kara hadday iska siis cusad nabadgelya xumo keeni karta waa in la keena korortiimi korortiimadu way ku jirtaa dastuurka inkastoo maanta anigu aanan lahayn ha la kordhiyaba oo aanu diyaar nahay se laakiin niman baa yidhaahda hadday nabadgelyo xuma timaadaa la kordhiya miyay nabadgelyad xuma hadday nabadgelyo xuma timaa caawa maanta xabadi ka dhacdo halkan maanta waxa la kordhin maayo waxa weyaan xaalad haddii ay dhacdo xaalad isafaalaa oo loo maleeyo inuu waddanku gaad garaayo ama aw xaalad garaayo madhnaanshiiyo ama khatar geyn karaayo ama salemaangaal iyo ina biixi iyo maxamed cumasiir iyo gaboosa ina rabshayaan haddii taa la gaadho waa inaynu hela xaalad aynu kaga badbaadno dastuurkaa inooga qorin markana damacdaan inayna rogtaan markana damacdaan inayna rogtaan wuxuu dastuurka ina siiyey ilaahay inama gaadhsiiye halka ay inagu wadaane inama gaadhsiiye halka inagu wadaane waa halka inagu wadi jireene ay korba leeyihiin markay halkee tagaanba waxba qabsa kari mayna ay leeyihiin ay leeyihiin sharci ma jiro xeer ma jiro doorasho ma jirto guddi ma jirto cawlad ma jirto baarlamaan ma jirto marka adeer dhegeysa adeerdhegeysawaar waxaan leeyahay waar aniga annaka han eegina waxa weeye door xisbi eeg xisbiga eeg eeg xeerka diiwaangelinta eeg xeerka doorashada eeg dastuurka eeg eeg talada eeg eeg baarlamaanka eeg eeg taa ka mid tahay eeg eeg guurtida eeg waar haykal dhan baynu leenaho aynu wax ku talada ku hayne waar maalin walba waxa weeyaan waynu isu imanna waxba la qaban kari maayo habeen dhaweysi wuxuu yidhi la weydiiyey ina biixi iyo wuxuu weydiiyey faysal fafella saddex wuxuu weydiiyey waar heedheer xaggee a qabanaysa waar haddaa taa shirbeereed ma ogelin oo shir iminka waxay ka tarxayaan shirbeereed si ma ogelin oo shir qarabeed ma ogelin oo doorasho ma ogelin oo korortii ma wada ogelin oo wadahadal ma ogelin oo tale ma ogelin maxaa idu dabcelin
isagii weydiiyey wuxuu faysal ku yidhi adigu bal garantiyo arrin waxaanu garanayaa war la garan maayo waxaa lagu garay maanta aynu u dayno talada doorasho aynu ku jira aynu u dayno doorashadii uu inoo dhisan yahay xukuumaddii waa inoo dhisan tahay oo baarlamaankii waa inoo dhisan tahay oo xeerkii waa inoo dhisan tahay ta kale waxa weeyaan doorashada lix bilood dub ha loo dhigo qolada kale waxay leedahay ha la dhiso dowlad ku meel gaara awalan kordhinta xilliga doorashada iyo habka madaxweynaha loo dooranayo oo iyo ku-xigeenkiisaba waxaa ka hadlaya qodobka 83 qaybtiisa 5 baa waxay leedahay hadday suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddaba su-aasha markiiba la isweydiinaya wuxuu leeyahay qodobka guurtida waxaa ku waajib ah inay madaxweynaha ku-xigeenkiisa u kordhiso muddada su-aasha markiiba la isweydiinaya qodobka markaynu akhrinaa waxa weeye miyay jirtaa duruufo la xidhiidha xagga nabadgelyada oo doorashadii ay u dhici weyd si loo kordhiyo ma garanaysaa muddadii madaxweynaha ee ku-xigeenkiisa si kale haddaan u nidhaahno nabadgelyo dara miyay ka jirtaa dalka weeyaan su-aashu waayo waxaa keliya loo kordhin karaa marka nabadgelyo darro ay dhacdo ee aan doorashadii la qaban karahayn waxaanu ognahay inay nabadgelyo jirto in dalkii imanka iska degan yahay marka qodobka 83 qaybtiisa 5 marka kordhinta muddada madaxweynaha ku-xigeenkiisa laga hadlayo aniga aragtideeda lama adeegsan karo haddii meeshii muddadii doorashadu soo gaadhay 40-kii cishe ay guddida doorashadu ahayd ka hor inay cayimaan aysan dhicin meeshii midmadow ku jiro qodob dhigaya duruuf kastoo kale awgeed hadday doorashadu waqtigeedii qabsoomi weydo ha la kordhiyo ma jiro dastoorku wuu ka aaminsan yahay halkaa marka sharcigu silent ka yahay saasoo kale uu aaminsan yahay waxay noqonaysaa aynu igmanaynaa inaynu qodobka 83 qaybtiisa 3 aynu haddana magan galno oo aynu macno u samayno maxkamadda dastuurigii waa inay markaa fasirtaa qodobka leh madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu xilka iyagaa sii haynaaya muddo bil ah inta madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ay la wareegayaan xilka ha marka maadaama madaxweynaha iyo ku-xigeenkii cusbaa aysan jirin hadda waxaa loo turjumi karaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xilka sii haynaaya marka doorashadu dhacdana madaxweynaha iyo ku-xigeen kale la doorto muddo bil ay xilka sii hayn doonaan dabeedna xilkii ku wareejin doonaan marka turjumid dastuuriya loo sameeyo sida anigu aan markaan siyaabo kala duwan u akhriyay keliya lagu fasiri karaa saasa ila muuqata waxayse tahay in maxkamadda dastuuriga sida 101 iyo 98 qaybtiisa 1 ay dhigayaan ay inoo fasirto qodobkani wuxuu ujeeda markaynu u nimaadno qodob imanka miyaa la samayn karaa dastuurkeennu wuxuu isugu jiraa 2 nooc dasaatiirta sidooda waxaa laydhaha rigid waa mid ay adag tahay in wax laga bedela afti dadweynaha lagaga bedeli karaa midna waxaa laydhaha flexible way waa mid hadiyo jeer baarlamaanka iyo xukuumaddii wax ka bedeli karaan intay soo jeediyaan marka dastuurkeennu labadiiba uu isugu jiraa wuxuu leeyahay qayb rigid ah oo ay adag tahay in wax laga bedela sida 127 oo uu tusayo ilaa afdidded la qaado mabaadiida shareecada islaamka ku saabsan lagama bedeli karo midnimada dalka wax lagama bedeli karo mabaadiida talawadaa geeya hanaanka xisbiyada badan wax lagama bedeli karo xuquuqda aasaasiga iyo xoriyaadka qofka wax lagama bedeli karo dhinacyadan markaynu nimaadno dastuurkeennu waa rigid oo wax lama isku bedel lama samayn karo laakiin markaynu u nimaadno
أما هم هو هسوي كل شيء شيء ثاني. أن أرتبطن شربالات كأيوا حبنا كلا الشيء غي. لو حبضوا في صدنيو تدبوا اللي كرامة دي أود قرنك شعبينا هاي سكلا. وحان وإيك مدي الدولد. مرجع هب كدولد وحلا جيب الدليل وين هب دستور خاص سنة حتى. لكن أي سنة هانين waa in lagii markii ugu horeysay hadalkaygu ku bilaabay xisbiyada mucaaradka shirbeelada ama shirweena qarana ma waxay doonaan baa ugu yaraana ku baaqaya dastuurkii badna way aaminsan badna way ku kufriyay oo in kiray aan jiritaan marka dastuurkii jumlaahan sidoo u dhanyahay waxa maxkamadda dastuurku waa maxkamadda sare maxkamadda sare ayaa ah maxkamadda dastuuriga waxa weeyaan qodob 101 aan ayaa ka hadlaya waxa uu sheegaya qodobka hadan akhrno maxkamadda sare ayu leeyahay maxkamadda sare waa hay'adda ugu sareysa garsoorka isla markaana waxay tahay maxkamadda dastuuriga marka maxkamadda sare tahay inay noo turjunto inona fasirto waxa qodob ku sii leeyahay tirada garsoorayaashu waa inaanay ka yaraan gudoomiyaha iyo afar garsooray waxaana nidaaminay xeer gaar ah waa xeerka garsoorka gudoomiyaha marka dadku ku saabsan in taawatan mar horta fikir ahaan waa tan maxamed umar professor ee garalla waan kula qabay in aan qodobka 83 qaybtiisa shanaad looga faa'iideyn karin madaxweena maanta waa xaalad nabad gelyada rimi jirta taa lama hadhayba sidoo kale marka loo yimaado gudoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda sare waa kala gaar qodobkan wuxuu ina leeyahay maxkamadda sare turjumaysa oo maxkamadda dastuuriga ah wixii khilaaf dastuuriga yimaada gudoomiyaha sare maxkamaddu waa qof ku fiiray marka qofkii ku shaqeyn lahaa meesha yimaa haddaan iminka yidhaahdo cabdiow daahir wuxuu ahaa minister of health ministry of health baa jira ministry ereyga wuxuu associated la tahay minister waxa weyaan waa hay-ad ummaddu leedahay hay-adda ummaddu leedahay waxay effective noqon kartaa dadkii ka shaqeynaya lagu magacaabay marka meesha jiraan kolkaa xafiiskii u sarreeya dastuuriga ahaa ummadda maxkamaddii dastuuriga qofkii ugu sarreeyey ilaa iminka legal maa muxuu xukumi karaa kolkaa xafiiska laftiisa baartiisa wax xukumaysa wax ma qabanaysa waa the person qofka wax qabanaya shaqadaaabagebaarn qofka wax qabanaya waa qofka maaha xafiisku waa yaan maxkamaddu waxay ka samaysan tahay dad bay ka samaysan tahay gudoomiyaha la waayo hortagudoomiyihii waa la dooran karaa ay dastuurku ma uu intitle garanayaa dastuurka I have the right taasi xaq baan u lahaa ana xaq baan u lahaa kalena waa lagu keeni doonaayay ama waa la keeni hada yar udhig hadii isaga la keeni waa gudoomiye ku xigeen baa jira ma halka hadduu wasiirku maqan wasiir ku xigeen baa jira hadduu madaxweynu gudoomiye maxkamadda sare way ka duwan tahay gudoomiyaha maxkamadda kelmaddaasi waa kama dadka ku khaladaan way ka duwan yahay maxkamadda sare kuma khaladno dadka soo baaskareeyan baa limitation ka samaysan macnaheedana tafsiirto kii ma diidani aybage baadan kii ma diidani mas-uuliyaadka waxba yaanaa istilmaamin wasiir badin badan ahaydo ma dooniyaan carabka ku dhisahaan laakiin waxa weyaan qof waliba mas-uuliyad baa loo sameeya mas-uuliyaddaasi waa muxadad waxa u sameeyey dastuur baa u sameeyey shaqi baa u sameeyey anigu haddayn isla fahamsanay baarlamaanka waxa loo samaysaa bani aadamku qori ma qaato dictatorialna maaha in la isugu yimaado laga wada hadlo dadka afkaar lagu dhaqo iyo qaaniin lagu dhaqo loo sameeya waxaa sameeya baarlamankaa gooya baarlamanku waxa sameeyan dowladdu xaq umadeyna su-aal baa weydiin xeerkii ma samaysteen doorashooyin baarlamanka dadtiin maanago
دورشوين كحضر كورا هذا وحنا نصمم إنديبندنت ما أنا هنا على فرق الليل ما صميت أبقى بعد أنت ما صميت هذا نصير حكم على حكم معنا هو حتى مسألة ما يا سلام ما هم عنو تي مسألة مسألة كم مسألة نقول سوتش ولا خير تي ما صميت دورشوين ورده يخص لي دي والله لا فقط بيا يخص كلمة سوين ولا هم يا مستيكن حياتي دور من كم يصير يلبس بس يصير نخص لي كتير ما راح كل مستيكن وهي أنا هذا شيء كذا ما هذا شيء كذا ما ما يصير ما توقف هرس عن دورين وعن عدوم داشا لانكوشا بي انكوشا بي حياتي دور شوي كعاطفي مين بقولنا ما حتى انكوشا بي سشاشي ما بي تبص على وصل الصغير تكتب كاتشا بي أولاً كل قوة رئيسة عبدي أما معلومات برنبانو خيصاً أما أفكارتي أو يربطي مركو منصر غاليقة هراك برنباساباتو إن يربانو جوابية أمبير بها ومنصر بضان هذا سير وقت وحن بشكرة لأن كمالكي بوس لولي بينو ماشي لأي حيب مهداد وانا سيدان روض بكرة تيما تمت دوت كالصو بنبخري دوت كنا عرادة يصال حودي إيه فأولاً in the first place خط إن الشخصيات خابطاني ولا كذا وناكين شخصياتي هبلي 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 هنا تعرف شو ولا كذا وناكين متك هلا النجو حزبي أهان لما تفهمين حزب جيجو ما هاد ديكتاتوري الماء ملكية كم صوت حزب جيجو هبلي هبل كاتين وتم ما تريا كلكت في الوان دوس الشلال حلال ولا كذا نعم خدات أمرين صادق هبلي هبلي هبل بامناش عليه أيه هبل أيه هبل بامناش صار أذينا أي مصار هذا دون هذا كذا غير كذا إيه جيس كذا متى أنا فديه وحنلو فديه كلك تفلي بانوت شنا دي تيم الديكتاتوريال تو أمر كذا غاسو سيمه أنا وسائل ما هذا وان دي فيرس بلاي سكن اللي دسمها تري حزب جانا ما دسنا وانو دسنا ما كان لما مين دسمي سو كونستيشن باون لا أنا كا أنا شيء ما كا يا جود بيت كاستعد سيل هذا أنا بور حبيبه ما يلاقي ما خص لا أساس الله من الساعة عبد الملك كان يوم كرر لا وخص كذا زي اللي حلو الجان أنك ما تعرف شو أبو حمر وانك دقيت سنة أنا مرت على كل شيء ما يا أنت هالسنة لك بعد سنة أنا ودي صور بان سنة سنة in the first place وحنا لنا principle سنة لا سنة ما كان principle سنة سهم بقى كتب بشي ملا وهذا نقي هذا هو الشخصيات بقى كسوق هذه ملا قارونا كاجي يفترن تعالي ما هي ضد الهمل وحويه سو ما هي سو قرون في الدنيا شو خطر منه وحويه ايوه شو رسمه بس بني ادم كسياب وسوري من كرايا ان امبيرس ان امبيرس لسه ده يا وقع هل يمكنك ان تكون مطعمك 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 ان تكون حزبي هذا حزبي حان بركان السنة دستور بان السنة principles and curriculum له structure بان له policy program بان له انا قلت له انه سنة دورشة مرحبا دورشة وانو رحمنا لكن دورشة عبد السيد دوري وما مش مرحبا مد حلال وكريستيشن الله مد دستور كمامرك واحد مد دستور كمامرك أو هبلي هبل صومك عارف يا دوي يا دستور كمامرك ما رشاد دستور أنا أدري كلايس ما يوكا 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 لا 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 كلايس يوكا واحد يعني ورتا أنا مو حن في السوق عادني يدورد كم يجا أوكا وحن أكيد دستور كينا بروفيشن كتيرين أورانا هي مدة ما كيد ما توحها تقولت ملقا كايا فمين عايزين تقولت إيه كايا وكوسة وراء ناسا أروا أنه وحانو لنا هاي أحزاب السياسي غالا إن كستو آنلان حزبيهان برنسبلس كود يسوي الشقيين ويا عرقنا وغا نسيني سو لأن والله لا تشرين عليهم حدنا وحانو لنا هاي من دي الدار كيري بحياني عن سنلي ما أنه أويان ألقى محوها حتى تحديث كبقع وليه هاي كراسس ما إيمانيا قفنا قدوريا متل إلهي ما بكيان لكن هذه الاسكين ده ترى ضدك قول لي هذا هبل محوية هبل محوية وين عايز عقل يدنا إلهي وحنوسي إنا إن نقنه وبنية حوالها إنا قصار إنا إنا ترى عقل يد وكل بموقف كرر ترى إنا ترى وأنا أكسر معقولة كجاك لكن إنك يسوي أنت واحد بس لا يستي يسوي واحد بس لا يستنبه كوس عنايا أنا وحنا تاسو وخذني هاي ومدنا خلد بقولين كنا وحويا هبل يهبل يهبل أتقالي العبد وظاهره لأن تود حداد تحقلي سؤالي أمد نمد أمد تشيش أمد نمد أحد كتير كتير حويا إيه من هنا وردستور كور لما عضي
نو بروفيشن بحين كتم اوها حكومة ديارة ما هذان الكيرين لما تي محوها حفيز كي دستوري هاي محكمة ده تفسير وحي كيريو تفسير كبحين كرام الشرعي ما أقع لكن انت عقلت دي سينة قانون كتيره يو قرن كراسي ده هي سياسية لكن مينا قانون كبكيرين مصر ما يكرن لك محوها محكمة دي سوى تفسير بو بحين كرام لكن مصر ما يكرن لك ذلك هو حوية أنا وحولين أحزاب السياسية مع أسد كاب بير تكتبت وحنود يعني أنا السوق برضو ميسك السوق السنة اللي أنا لقيه ومضى هذا مرة بلين بعض لا تحق ما إن شغل ما السنة أنا وقار كنا حمتك كوار من الدكتور كم من دي من دكتور تاج بير هذا ما الدكتور كان يشرح يقول مسميين يدي وانجليته دي وانجليته عبد الله كينا ذي روح حكوا بابا حكوا بابا خلوا خلاص أنا استطيع I'm going to go to the hospital. halka waxa uu nuluuray dastuurku ka aaminsan yahay aan bismaha sidii dawladda ku meel gaarka laba nidaam baa jira nidaamka dawladda kan la yiraahdo presidential system nidaamka madaxtooyada iyo kan la yiraahdo baarlamaaniga ee ra'iisul wasaaraha dawladda hoggaaminaya marka nidaamka baarlamaaniga ah baa badanaa leh markay waqtigii doorashada dhamaato wax ay yiraahdaan caretaker government dawladda lix bilood si shaqeynaysa oo aan amar degdeg ah سنين كرين شرع سنين كرين لكن day to day activities كدولة دون معمولها انت دور شو اي كبر كبر بس اي الله سمعي نظام يدا برلمان يجي انجليز كيو اي كل دقمة وان ودمه ده يسولو سرو كم لكن مركي مرحتو يدا ما تشرو وحشي جيا ودمه ده كره حتى ان دولة كمل قارة الله سمعي استور كن لو كان سيو كما هلا يا هدي وقت دور شو ده دماغته فاك يوم سيانو كعن in la isu yimaado oo dawladda kumeel gaar la sameeyo yaa isu yimaanaya dawladda kumeel gaar taa dhisa anigu waxaan qabaa in qodobka 83 qaybtiisa saddexaad ay tahay in maxkamadda dastuuriga ay macno sameeyo waayay ku jiraanu ma shii power fakiyo laakiin ismaha dawladda kumeel gaari ma aha dastuuri dastuurku ka hadli maayo wax suuriyeen suurtagal ahna waayay ku jiraanu ma aha dawladda kumeel gaari ma aha dastuuri dastuurku ka hadli maayo wax suuriyeen suurtagal ahna waayay ku jiraanu ma aha dawladda kumeel gaari ma aha dastuuri dastuurku ka hadli maayo wax suuriyeen suurtagal ahna waayay ku jiraanu ma aha dawladda kumeel gaari ma aha dastuuri dastuurku ka hadli maayo wax suuriyeen suurtagal ahna waayay ku jiraanu ma aha dawladda kumeel gaari ma aha dastuuri dastuurku ka hadli maayo wax suuriyeen suurtagal ahna waayay ku jiraanu ma aha dawladda kumeel gaari ma aha dastuuri dastuurku ka hadli maayo wax suuriyeen suurtagal ahna waayay ku jiraanu ma aha dawladda kumeel gaari ma aha dastuuri dastuurku ka hadli maayo wax suuriyeen suurtagal ahna wa